madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada ciid ul fidrida kala qayb galay shacabka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada xildhibaan oo taliyaasha kala duwan ee ciidamada maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday Masjid Jaamaca Weyn ee Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ugu duceeyay bulshada reer Soomaaliland in Ilaahay ka aqbalo cibaadadii iyo wanaaggii ay soo sameeyeen bishii barakaysneed ee Rabadaan. Ducadii sheekha Allah ha inoo aqbalo soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Rabadaan aynu soo gudubno Ilaahay ha inoo aqbalo. Ilaahay ummadda Islaam aynu nahay kuwii ku dhaqma Islaamka ee efiya akhiraba diintooda horumariya ee aan adduunyada horumarin ha inoo dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu na siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inuu sii siyaadiyo ibsan iyo aakhira sanba Allaha inuu siiyo dalka iyo diinta iyo ummadka iyo oryahaba Allaha inoo barakeeyo. Ummadda Islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allaha inaga dhow muslimka oo dhan Allaha u gargaaro, muslimka ciilana Allaha u gargaaro, caalamka Islaamkana Allaha jabiyo. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan shacabka Soomaaliland. Walaalayaal, maanta halka Rabadaan markay dhammaatay ciidda dulcan baa inala gudooliya Alla bari hal tusaale ayaa doonaya ummadda Soomaaliland iyo dadka waa inaan soo jeediyo. Waxaan inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaa waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barayno dad inala mid ah oo inaan isku diinahayn oo inaan isku laqanahayn. Waxaan lahay ra'yiga aynu ka wareegno Islaam ma aha gobonnimo ma aha, Islaamku wuxuu yidhi gacanta wax marata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri inagama dhigin, baahideenna weyna dabooli karaa, fuqaradeenna weyna dabooli karaa, danaheenna weynu qabsan karaa, wadane ee biyaane ee baadina weynu qabsan karaa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoolo wayna siiyey. Xoolaha Soomaaliland hayso bal qol walba fuulba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirka iyo ka baldhaxaadka wuxuu hayay sakada boqolkiiba laba iyo bar haddii la isu geeyo. Waxaan qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa walba way naga dhigan gurinka buuxin karaa. Bal hadday aanu isxisaabino, haddii qof walba sakada ku waajibtay intuu haya boqolkiiba laba iyo bar u bixiyo, waa la og yahay Soomaaliland maanta haddii la eego dhaqaal ahaan dadku intuu hayaa sakadooda haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sakada waxay u nimanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa tafsiirka inoo akhriyaysa masaajidada inaga wacdiyaysa iyaga inuu aaminaado bidaynaa xoolaha sakada ah baalka Ilaahay inay iyagu dadku maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaano way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaaska iyo waxjeeska dayno meel bay ugaaraynaa. Haddii kala ka bixi meel Ilaahay u arkayaa iyadoo Islaamku taagan yahay, iyadoo la tukanayno, iyadoo masaajidii joogno, ayaanu haddana ahnana soo gaadhoy, hay-adana soo gaadhayay, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxaana qabsano. Ilaahay dabkeen ha dhaafo, kiiwaadkeen ha dhaafo, dalkii dadka Allah loo barakeeyo, Ilaahay diinteena waxa la nuuyo. Kuwa aanay dunyada iyo lexjaradu noqon mudnaantooda aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay ha laga yeelo. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa
دل إيه دبده عادي والله عقود ركرا قف كرا وحكو يبسن كرا حولات دبديات سمين كرا العق دجان كرا كلامات بحي كرا أكون كه قد هبشيل إن كبرن بقولي اللي حلا تنظروا عالم كا أيات ستة وسحد كسر العق وحولي كرتا أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعق ودري كرتا كنا معمول كرتا إن كبدن دورة كون أديك إمبسا يا دوكا كينيا يا تسجن العق وحولي كرتا حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغ دغي ذا دمالي ديت إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي دا الصمتل يا ذيك لكيه ليسا أبك الذهب بلاس مركز تأيي مركز تبا كو استعمال أبليكيشن كالذهب بلاس